maalintii saddexaad ayaa hilib la'aan baahsan ka jirta suuqyada hilibka geela ee magaalada Muqdisho kadib markii muran uu soo kala dhex galay ganacsatada iyo dalaalayda geela ee suuqyada Muqdisho. Dalaalayda geela ayaa waxa ay kordhiyeen qiimaha ay ku dalaalaan geela la keeno suuqyada Muqdisho, halka ganacsataduna ay ku gacansayreen isla markaana ay sheegeen in arintaas ay tahay mid aynan awoodi karin marka la eego qidmada lacageed ee ay ku kordhiyeen lacagihii hore ee sida caadiga ah loogu dalaali jiray geela suuqyada Muqdisho lagu kala iibsado. Taasi waxa ay sababtay in miisaska hilibka ee suuqyada Muqdisho, gaar ahaan goobihii hilibka geela lagu iibin jiray, ay maalintii saddexaad maantay guud ahaanba aynan camirnayn, halka arrintaasi sidoo kale saameyn ay ku yeelatay dadka magaalada Muqdisho. Jaamac Qeyr waxa uu ka mid yahay ganacsatada hilibka ee magaalada Muqdisho, waxa uu CBA u sharaxayaa culayska arintaas ay keentay iyo sida ay u saameysay ganacsatadii noloshoodu ay ku tiirsanayd ka ganacsiga hilibka. Waxa uu sidoo kale sheegay in maqnaanshaha hilibka geela sidoo kale uu sare u qaaday qiimihii lagu kala iibsan jiray hilibka ariga, arintaas oo sidoo kale qayb ka ah sida uu tilmaamay sare u kaca guud ee ku imaanaya maciishada iyo adeegyada kala duwan ee nolosha aasaasiga u ah. Waa isbeddel weyn baa ku imaaday. Arigii waxa iska ceemay jiray, arigii hadda dhab lagu noqdo beeci, arigii lagu qaalo geel hadii la waayay maanta sicir barkaas baana galay. Yaa saas baan dareemayna marka maxaa sabab u hadal leeyahay? Macnaha geel dartiis la waayay oo arigii lagu qaalo wey. Geelu wax ku dhacmo og laakiin buuq ka soo xagooda oo arigii nagu qalo oo ganacsada dhexda ah bal arig marka maanta hilib inta la gadaya adii kiilo waxa lagu gadaa $7 gudaha ebelna $4 iska gadaa hadduu nagu qalo bari leefki ama $6 soo bixin jirna $100 dhawa marka aan gadanayo tan ee xeerta marka aan gadanayo haya kiilo kiilo loo gadaa suuqan haya kiilo waa $6 way naf ku yimid kasto qayb neef kale aad lagu jeer hadda $100 rootay waa lagu qalo arag qiimi aad ku soo gaday neefka aad waxa la qalayo macalin karaayo ka soo baxaya maay ku soo baxaya waa faa'iido laa way sicir barar baan galay. Maxamed Xasan Nuur waxa uu ka mid yahay bulshada magaalada Muqdisho, waxa uu si gaar ah u tilmaamayaa muranka soo kala dhex galay ganacsatada iyo dalaalayda geela ee Muqdisho waxa uu ku saleysan yahay iyo sida saameynta ugu yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna dawladda ku dhaliilay in doorkeedii aynan qaadanin, isla markaana aynan si degdeg ah arintaasi kaga jawaab celinin, maadaama dad badan maanta ay awoodi waayeen in ay sii wataan ka adeegashada suuqyada hilibka ee magaalada Muqdisho. Marka taas waa dhibaato weyn ee bulshada, saameyn weyn ay ku yeelatay. Waa saddex maalmood marka taas dhibaato weyn aan arkay. Waxaan u sheegay dadka macnaha oo ka awal kawaaneya ama dalaaliinta inay si degdeg ah shacabkooda ay macnaha ay baahidaas ay ugu bixi karaan. Arintan waxa loo sababeynaya? Arintan waxa loo sababeynaya xooliyo qaali ah iyo nimankii kawaaneyo macnaha oo ayuu ay taagan cashuurta laga bedel oo dhaha. Marka taasna dhibaato weyn waa idan. Qiimaha maxaa la leeyahay waa ku kordhay xoolaha ee dalaalayda haysta? Ba nafta geel awl waxay ku soo bixi jireen 600, waxay dhahayaan hadda 800 la leeyahay nafta dhiig la geela iyo dalaalkii oo 300 oo shiri Soomaaliya awlna 200 ahay. Marka taas dib u dhaca, taas ay ku imaan falcelinta dawladda. Wallahi dawladda ilaa hadda wali ma ka hadlin. Dawladda inay ka hadasho arinta abeelle muta, dawladda ilaa hadda ma ka hadlin wax. Dadka Muqdisho horay waxa ay wajahayaan culays weyn oo ka haystay sare u kaca ku yimid guud ahaan maciishada oo ay ku jiraan agabyada nolosha aasaasiga oo ah sida cuntada, waxaana arintan ay ku soo beegmaysaa xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana dad badan ay isku diyaarinayaan in ay suuqyada ka adeegtaan, inkastoo ay socdaan dadaallo la xiriira sidii loo xakameyn lahaa qaaliyowga hilibka geela iyo khilaafka ka taagan. Haddana dad badan ayaa ka walwalsan in culayska uu sii kordhiyo. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان.